Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa waaye Dumaaye Siiqda Dhex Marqaan Hele Minja Ruuge. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amni darada waxaweye baryahan dambe isdhiig ka jirtay iyo dhibaatooyinka soo kordhay. Wallaahi niyahow saaxiib, week dhan baa waxaweye aan guryaha kasoo bixi weyn oon qololka ku xidhnayn, laakiin waxaweye muxuu ahaa ammaanka hadda uu soo hagaagay, askar badan magaalada lagu soo daadiyey, marka hadda ammaankeedu aad buu fiican yahay. Waan nafisnay, laakiin maalmihii hore mar baan suuqa ka go'nay oo habeen socodka waxaweye aan joojinay annagoo raga, laakiin hadda ammaankeedu magaalada aad buu soo hagaagayaa, maadaama waxaweye MB-ga magaalada Kamakunji ama Islii askar badan uu kusoo daadiyey. Aad baan uga mahadcelinaynaa MB-ga dadaalka uu ugu jiro in Islii ay nabaddeedii hore waxaweye lagu soo celiyo, waayo waxaan ognahay Islii waa xaafadda ugu nabdoon Nairobi. Xataa MB-gu wuxuu sheegay xaafada aanan anu malaynayn in waxaweye afduubkii dhac uu ka jiro oo dadka madaxda ay degan yihiin. Marka ammaankeedu baryahan magaalada aad buu u wanaagsan yahay. Nabad baan ku seexanaa, nabad baan kusoo toosnaa, ganacsigu si fiican buu u socdaa, isdhexgalkii bulshada wuu kordhay. Ma fahantay, waxaweye ninkii habeenka guurayo waxaweye marqaankiisu wataa oo uu qayilaa. Ninkii waxaweye shukaansi aaday, shukaansigu aadaa. Gabadhii kool aadaysa, koolkeeday aadaa. Magaaladu waa habi, ganacsigu waxaweye aad buu u socdaa, isku socodka gaadiidku wuu furan yahay. Maasha allah, wallaahi billaahi, wiiggan waan ka raysanay. Intii gabadhii lasoo daayay oo waxaweye lasoo qabqabtay nimankii gaangiska ahaa, waan ka raysanay. Muxuu ahaay cabsidii faraha badnayd, alxamdulilah haduu ilaahay noogu wadayo. Marka waa saaxiibkiin muxuu ahaay Dumaaye Marqaamaaye oo idin salaamaya. Kayskii naga dhexeeyey wuxuu ahaa gabadhii dukaanka kulahayd, suuqan Kamakunji meel la dhahaa dukaan kulahayd. Kayskaas baa naga dhexeeyey, waayo waxay soo sawireen gabadhii oo alkole waxaweye lagu daadiyey jirkeeda oo jirka googaayo bishimihii dildilaaceen. Kayskaas baa aad nooga nixiyey oo aan ka yaabnay. Wallaahi annaga hadda dhalinyarta dhibaata baan kala kulanay, waayo gabadhaad la ballantaba ama kool aad la gelahaydba waxay kuleedahay walaalow kuma iman karaa ama adii imow. Marka xataa makhaayad inaad kula kulanta gabdhihii ma ogola. Annagii soomaalida ahaa wiilashii way naga shikiyeen. Marka xoogaa caqabadaa shukaansina way nala soo diristay. Haddaan nahay dhalinta Islii, hadda shukaansi oo dhan hadda wuxuu isugu biyoshubtay maalin wax habeen kulmaya. Gabadhaa tiraahda makhaayad hibla igu imo, waxay kuleedahay maad af duuban rabtaa. Marka hadda waxaweye maalinkii baa laysgaadgaadaa oo shukaansigu socdaa. Maasha allah, hadda waxaweye maasha allah, wallahi waa la fiicanyay. Gabdhihiina waxaweye gabdhihii badnaa ee wadooyinka jaamka ka dhigayna waa laga raystay, oo waxaweye gabdhihii guryahooda ay ku ekaadeen. Diintu waxay tiri leen moogta guryihiina jooga haweenow. Marka gabdhihii faraha badnaa ee wadooyinka yaacay habeenkii iyagoo laftooda waxaweye waa xoogaa wadooyinkii baa waxaweye noo waasacay. Waan ku faraxsan inaan kunaasha ka qayb qaato. Waxaa jirta horta afduub baa jiray, laakiin hadda jabiga iyo magaalada aad buu micnaha u ledan yahay, walow laakiin micnaha ay dhammaatay in la isaamino. Wallaahi dareenka anaga aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxaa dhibka aan qabno oo layraan nahay dumarkii micnaha aan la hasaawi jirnay mise aan shakaasi jirnay, haddoo kale nama aaminaan mana micnaha gabar kastoo alla hashana camal kuma waa aminayso camal. Waxaa iska dhacday in afduub wanaagsan kale. Marka hore waxaan dhibka qabnay camal waxaa jirtay nin yiraahdo Cabdi Cajun oo micnaha dumarka micnaha ay raggii ay ka amin baxeen, haddana waxaa soo baxay camal afduub. Shukaansigii micnaha xaawad Islii uu yaraaday sababtoo ah qof micnaha laba qof isma waa aminayso camal. Haddii aan rag anaga waan cabsanaa, dumarkana naga sidran yihiin bu. Wallaahi amniga xaafadda Islii wuu iska fiican yahay. Wax afduub ah oo jirina ma jirin, waxaan siyaasad unbay ahayd. Arrintiina hadda dee way iska soo gabagabowday. Wax hadda afduub ah oo cusub oo aan ognahayna ma jiro. Amniga xaafadda Isliina dee sidii hore u wanaagsanaa buu haddana u wanaagsan yahay. Wallaahi anigu nin waayeela waan ahay, haasaawo iyo waqtigiisa waan kasoo gudbay, laakiin dadka dhalinyarta haasaawo un baad ku leyla weydiin arrinta iyada. Niyow xaalka xaafadda Islii waa iska nabadgelyo. Cishaha si fiican baan u aadnaa. Haddee cishaha ka dambena dee kolley wixii banaanka jooga waa un dhalinyar, iyagu unbaana dee xaalkooda iyo wixigooda la weydiinaya waan umalaynaya. Amniga xaafadda Islii aad buu u fiican yahay, sidii markii hore u fiicnaa haddana u fiican yahay. Amniga Isliina rag baa gacanta ku haya, marka raggii hore gacanta ku haya haddana gacanta ugu jira, marka aad buu meel fiican buu marayaa. Wallaahi dhalinyar ahaan xaalku iska fiican yahay, inkastoo sidii hore unsa yar ahayn aad moodo maaragtay xoogaa tashtashuusha maaratay ku yar jiro madmadow ah un sidii hore u ahayn, laakiin aad buu fiican yahay, aad buuna wacan yahay. Markii gabdhihii la sheegayay lasoo maaratay xaalkoodii la dhameeyey,
هالك حسدين هالك بيكو قودي مركا واحد لا سيبه ضوء ولا سيبه مبهرنا ما وجدته إيه والله حافظ إسلي هرتا وحافظ وين إسكامور هاي سو تهذا كلو أنا مال جنع سمر سيلو في ريو أفضوب كسو جري وعيال كيسكول كهذا يقبلهن لعب صدا حتى رجع درا والله ذا مالها قار وأنا هاد حافظ إسلي كم بدني لكن وبيس وأنا لجمر من عبسي باجرتي إن حتى داد قار أو دروالين مدو صومالي دا قار أو شقيو قوار عيال كوكو قيو يحتى وحا معقول نقطة إن شقدو دي قيل قيل قشو إسآمينات دي راتي بلسا هادا أمني قيدا وناكسين يهي ولو دي أني أهان مركا كاهد لاي قبدها أبا كودالي عي إن رقا صومالي دا إكا آمينان كوه مدوغا أدركي سيد مركب موتدا سارين إنكِ قعمها سيدا فيلنك تيتانيك ما ليه ترى عمل حبتك إن قعنتك جلسوا لكن إن سو مالها دو سيدا ده يعني ده سو قليلة ما دخل مشوك بلعبنا والله it's a bit better than before لكن هذا ما شاء الله we are feeling good واحد بمجرو حافظة وشدان تهي anytime على قبل حكرة أوضو كافي هادنا ونسارين هاي لكن الحمد لله وإلى كم هاد عنينا رقق عن تأمني كوها يو يو مسؤولين تا وهي لنا دات كتيغان كيسلي مضح دواها ويو وهاد يقور يعني relationship للا بلشدي مضح دواها يين يو وحيابها كسعونا يحافظة إني أقادان والله هرتا relationship كوا واحد لقى مهرمين قبلونا كمان مارنتو رجعنا كمان مرمان لكن استيل هدنا مركي عقبة إمادو وحياة وحجرو جاب كوسمينا إنه حسي إسن سعنين أو كهرمان أيو لكن استيل ويا doing dating هدنيو سيدا أجن هاي تين هبينكي تين بي إم يا محلها يو بلامنا يا كيف يوجا لكن أنت كهر سو 9:30 8:30 ده وحاب وقت يا إنسان يعني يرى لونته محلها شكل بلاو والله شكله سبين كيسس ولا عدا يا جبر حرير إن جد حيبة أنت على الله ورستي بالهرت من نواق بتاعه ما كورن هرميه بان ورستي عندين مركز عن كده نورمالين أو فاكيشن أدنو ذن حجاب هذا وحنا هاي نكورو ملها سأذينا it's a bit better meelaha kale oo green oo qabow waxaan ku dhahay Soomaali badan ma joogto then saaxiibta walaal ina fiigu sheegida saaxiib telefoonka intee ugu dambeysay ugu dhahadani oo adee horta hall ba ku jira aan ku soo celiyo then after that waxa wax tanbo qofti de waxa hata ina hada aanu marmar raadi moogi walaal saacan kula hadlayo islaama hadalno oo ima soo raadinin soo waxa waaye afduub kan iyo kidnapping kan wuxuu keenay حالات situation في عنان أو ضد كي قبله هنا سومالي ذي كعران واللي بيحط dating يعني إنه يراده سلها over وحوى 65% هذا مو مرايا